ra'iisul wasaaraha greega alexis tsipras iyo madaxweynaha waddanka turkiga rajeb tayyip erdogan ayaa ku heshiiyey inay qaadaan tallaabooyin kor loogu qaadayo kalsoonida si loo fiicneeyo xiriirka. shir jaraa'id oo wada jir ah laguna qabtay magaalada athens ayuu tsipras kaga hadlay khilaafka yurub ee xiriirka turkiga oo hadda meel adag maraya. madaxweyne erdogan ayaa ku baaqay xal waara oo laga gaaro jasiiradda kala qaybsan ee qubrus. senegal ayaa furtay garoon diyaaradeed oo cusub oo saldhig u noqonaya waddamada galbeedka afrika. dowladda ayaa aaminsan halka ay ku taal senegal inay u ogolaanayso inay isku xirto yurub, amerika iyo qaaradda afrika. garoonka ayaa marka hore u adeegaya 3 milyan sannadkii, inkastoo ay jiraan qorshooyin lagu gaarsiinayo ilaa iyo 10 milyan. furista garoonkan diyaaradaha ayaa 7 sannadood dib uga dhacday wakhtigii loogu talagalay, waxaana ku baxday 600 milyan oo dollarka maraykanka ah. xeerilaalyaha guud ee kenya ayaa sheegay in qorshaha mucaaradka ee lagu dhaarinayo hogaamiyahooda raila odinga caleema saar kale oo madaxweyne uu ka dhigan yahay qiyaamo qaran. mr odinga ayaa qaadacay doorashadii madaxweyne ee oktoobar ee ku celiska ahayd, taasi oo uu ku guulaystay madaxweynaha hadda talada haya uhuru kenyatta. wuxuu sheegay in la dhaarinayo maalinta talaadada. waddamada qatar iyo faransiiska ayaa kala seexday heshiis militari iyo ganacsi isugu jira oo ay ku baxayso 4.1 bilyan oo dollar. heshiiska ayaa faransiiska looga arkaa in hawsha ay caadi tahay, inkastoo sacuudiga iyo isbahaysigooda ay xayiraad ku soo rogeen qatar. qatar ayaa lagu eedeeyey inay taageerto argagixisada, taasina waa ay beenisay.